markasta inaga khasaara biyaha aan dib u isticmaali karno waqtiyada adag ee roob la'aanta, taasoo ay sabab u tahay danay la'aanta biyaha durduraya dooxooyinka. Iyadoo ay noo noqon lahayd ilo laga faa'iido, ayaa waxay nagu sababtaa xilliyada qaar inay qaado dadka oo innaga ay khasaare dubi noogu noqotaa. Markasta oo roobku inoo horo, ma jira dad sameeya mashruucyo dhiirigelineed ama ficil ahaaneed oo looga faa'iideysanayo biyaha durduraya inaan biyo xidheen oo samaysano. Waxaa dalkeena ama dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto sanad kasta ama labadii sanaba laga cawdaa biyo la'aanta baahsan ee ka dilaacda dhulalkii ay bilayaruun ka hor ay ka horeeyeen mahiigaanadu. Taasoo ay sababteedu tahay biyaha roobka ee daa oo markasta u sii qulqulaya dooxooyinka kadibna gelaya badooyinka oo aanay jirin dad u carbisan ama loo tababaray inay dheef ka reebtaan biyahaasi. Ugu dambeyna waxaa yaraan lahaa qarashka ay nagu qaadato inaan biyo ku helno, halka ay dalalka qaar biyaha la isticmaalay ay dib ugu celiyaan dhalada si mar dambe dib loogu isticmaali karo. Ilbaxnimadu waa waxyaabaha dalka ka dhiga mid u jalbeeban hadba mashruucyada uu dalku ku kobci karo. Haddaba ka faa'iidaysiga biyaha roobka oo noqon kara mid kobciya dhaqaalaheena, qoys kastana ka dhigi kara mid taajir ku ah biyo bilaash ah. Haddaba barashada cilmigan oo ku yar dhulkeena sababo la xidhiidha garab la'aanta haysata ciddii hore u baratay cilmigaasi oo u baahan iyadna in boodhka iyo habaaska laga jafo loona kaco cilmiyada aan badi ka nahay jahliga. Aasiya Maxamed Cabdi, Star TV, Hargeysa.